ogaato akhyaarta ku xiran xamshiil official way idin salaamayaa guys meel walba adduunka ay ka joogtiin masha Allah waxaan idin leeyahay farxad quwaara hadii aad noogu cusub tahay waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe iyo share iyo like garayso intaba hadii aad hore nala joogtina mar walba aad u mahadsan tahay nala sii joog waan ku leenahay masha Allah guys run ahaantii waxaan isugu soo laabanay another video saan rajaynayo adiga ifiirsanaya caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo guys masha Allah run ahaantii laga yaabo inaad isweydiinaysid videogan maanta muxuu ku saabsan yahay maxaan ka hadli rabnaa runtii waxaad tihiin dad aad aan u jeclahay guys waxaana mar walba jeclahay wixii aniga igu soo kordho inaan idinka idinla sheer gareeyo aan idinla socodsiiyey se wax u jiraan marka maadaama aan family nahay aan nahay dad friendis oo aan nahay dad isku xiran marka waa qasab wixii markaas soo kordho inaad idinkana ogaataan guys run ahaantii aniga waxaa jira video oo lix maalin ka hor aan soo dhigay videogaas runtii waxaan ugu hadlayay aan u dhahayay oguna sheegayay fanskeyga ku xiran channelkeyga inaan aniga ahay nin youtuber ah oo aanan ahayn heesa qofkii hadda gadaal ugu laabto 6 days ago oo tago youtubekeyga uu ka arkaya videogaas so videogaas waxaan ugu hadlayay inaan aniga ku sheegayay in micna aanan ahayn nin heesa ah aanan ahayn nin fanaan ah run ahaantii qof basi wax u fahanta dadka isku micnaha ma ahan isku fahan ma ahan isku garasho ma ahan runtii horta qofka bini'aadinka waxaa jira saaxiibo badan ila soo xiriiray oo saaxiibadeeda ka mid ah runtii aad aan u jeclahay oo aad aan u sharafo saaxiibadaas i weydiiyey axmedow maxaad adeega u heystay oo youtubeka mar walba ku jirtay boo youtubeka ku fiicnayd bee heesta maxaad u qaaday runtii qof walbaba wax markuu sameynayo horena waa idinku sheegay waxaa jira micno uu sameeyo waxaa jira waxaa sabab uu u sameeyo runtii aniga heesta ugu horeysa aan qaaday iyo midda labaad aan qaaday intaba horta waxay ka turjumaysaa xanuun aniga hore ugu dhacay dhaabac jacayl oo horey ii gaaray so maadaama arrintaas ay jirto runtii qasab ma ahan qofka bini'aadinka wax walba uu rabo inuu kaa ogaado inaad adigu sheegtid haddii markaas aadan ku faraxsanayn runtii horena waa u sheegay haddana waxaan jeclahay inaan dib dambe ugu celiyo wax walba maalin ay leeyihiin heesahan sababta ka dambeeso heesahan inaan qaado sababta keentay waxaasoo dhan markii la gaado the exactly day waa idin sheegi doonaa waa idin sharaxi doonaa soo marka intii maalintaas laga gaarayo waxaa loo baahanyahay inaad iska dulqaadatiin midda ka labaad guys aniga markaad youtubekeyga gadaal ugu laabateed inta badan waxaa ku arkaysaa falowkii aan soo dhigay inta badan falowg aan soo dhigaa so waxaa jira rag saaxiibadeeda ah oo youtubeka iskula jirno oo mararka qaar aan ishelno oo aan video qurux badan oo shactaro badan aan soo sameyno balse qof walbaba waa mashquulsan yahay right now so maadaama qof walba mashquulsan yahay mis heli karno waa ogaa inaad noogu barateen video aada u farxad badan u qusul badan geela ka mid ah cabdisamada ka mid ah amahada ka mid ah kulli way mashquulsan yihin guys so haddii qofku uu mashquulsan yahay sometimes waxaa loo baahanyaa inaad ku tixgelisid shaqadiisa iyo mashquulkiisa inkastoo annaga dhan aan isku mid nahay oo laga yaabo inaan marmar un is aragna kadibna video idinka idin qanciyo idin soo duubno guys run ahaantii aniga aada mar walba ugu faraxsanahay maxaa yeele waxaa tihiin fanis aada u qurxoon badan oo ku xiran channelkan oo mar walba micnaa runtii channelkan xilliga la aasaasay oo la created gareeyey ilaa ay hadda runtii muddo badan ma ahan balse sida aad channelkan u buush garayseen waxay aniga i gelisay farxad iyo dhiirnaan sida aad mesajyada igu soo diraysiin codsiyada igu soo diraysiin aad ii dhahaysiin meeshaas aad noo soo duub meeshaan tag noo soo duub aniga runtii farxaday i gelisaa haddiiba aan hayo fursadaas jaaniskaas hayo waxaan jeclahay inaan baxo wixii idinka ay jeceshina idin sameeyo taas waa taas guys midda ka labaad guys dadka oo aniga oo saaxiibadeeda ee run ahaantii oo i dhahaya axmedow runtii aniga heestan waxaan u sameeyey mb3 ahaan waa tan aa arkaysa youtubeka aan sabiradeeda soo geliyay haddan faniska dad ka mid ah iga codsada inaan video ka soo dhigo mar walbana waxaan dhahaa faniska waa familka soo marka waa ku qasbana inaan familka u sameeyo runtii waxaa jiri doonto haddiiba aan caafimaad qabo inaan hees kale saddexaad soo qaadi doono runtii fanka sidiisaba dadka horta waxay ka aaminsan yihiin fikrada qaar qof walba fikir uu ka aaminsan yahay
لكن فانك سيدي سمحاوي فانك وحاوي ان خفك بين ادنك وكهر لا يا تاريخ هوري ودعدي تاريخ هذا دعيسو امت دعي دونتو مرة وحونا خنكرا فانك وعي قلين وحونا خنكرا قواوين سو مركا ان فلان لماذا هرتا معنا خفك انو هيسو هديب او هب اللي هي خفك انو هيس قاد او هيسو رون انتي تا عني وحاندي لا واسك عادي صوتو قف والباب معنا وحولي هاي وحو غب أعان أو هيستقو روا إلو سمايو سو مركا عنيقا مدى هاي فنان نمو وحونتا أو فن وحوني هاي لكن كلي صوتا أجعل هاي إنا معنا فنسك عنيقو حنانا مرو بوغان إيو حيتا هاي عنيقا مالي هب أو فن إن أن معنا فن نقضو أو فن كوسي جرو أو آن هيسو هيساي أهدو جايز هب كيغا ما أهان رجدي دانا ما أهان aniga kaliya waxaan higsanayaa taariikh dab aniga igu dhacday taariikh dab aniga igu dhacday aan ka hadlayaa taariikhdaasna waxay u qaadan kartaa ilaa 3 ama 4 hees ama 5 ugu yaraan waana sameynayaa 5 taas hees sababtoo ah sameynayaan waxay tahay maadaama dhaawac dab ee aniga ii gaaray qisa jacal aniga igu dhacday ay tahay oo aan ka sameynayo soo markii guys taas waa taas waxaan rabaa inaan mar walba idin sheego saaxiibada qaaliga ee ku xiran channel-kan oo mar walba maasha Allah isoo xiriiriyo sida sharafta badan mar walba iyo kalsoonida ku dheehan oo isku fahamsanahay guys vlogyadeena comedy-deena shacabtaradeena wax walba bay insha Allah sidooda idin ugu soconayaan meel walba aad ii dirtaan haddii ba ay tahay meel wanaagsan insha Allah waxaan idin kasoo duwayaa South Africa dhexdeeda haddii video naqan lahayd haddii picture sawir naqan lahayd marka aniga waxaan rabaa guys inaan idin sheego aniga waxaan ahay qof youtuber ah waxaan macna hubkeyga aniga uu yahay inaan youtuber kaliya ahaado inaan fanaan ahaado hubkeyga ma ahan mar horan waa idin sheegay haddana videogan waa ku xilnaaya guys waxaan jeclahay inaan kaliya youtuber ahaado heesahana qisada markaas aniga igu dhacday oo dabta ah inaan kaga hadlo oo aan dareenkayga ku muujiyo so marka idinkana saaxiibyalkayga waxaan dareemayaa marna faniskayga marna familkayga waxaan dareemayaa inaad arintaas ila fahanteen marka qofkii hadaay macna oo fikir kale haystay waxaan dabcan dareemayaa videogan hadduu fiirsado kadib inuu fikirkiisa isbedelay marka guys runaantii aad idin jeclahay aad u mahadsantihiin vlogyadeena iyo meelaha qurxoon oo aan waligeed idin soo duubi jiran insha Allah waa idin soo duubayaa hadii ilaahay nafti ii daayo si walba insha Allah ay ahaato هذا سوجع لنا هاي هذا سوو فرح صنا هاي مر والبن وحيدين كوا حصنا يا ولالك هذا مسلم كاو دعي ولالك هذا جيران ودعي إنه عافمات إلهي السيو أنت عافمات قبتني إلهي إنه زائد جايز مر والبن وحنا هدي أديك ما أنت فرح صنا هاي هاد عافمات قبتو لقى سوق كرتو إن ده واحد كو أركي كرتو وجو خوف إنه سرير جيفه وكذي كرين مسخول لقيس كو آدي كرين سحر هذا مسخوش أنا أود أقول هنا إنه هذا سو جايز ودعي خوفك ولا لك هاي جيران هدي أصلا ما أنت وجيران هاي بري هذا وجيران كرتا إلهي إحنا مك وأديك ولا لك هذا ودعي سو خوف ولا لك هذا نيد وناك ورجي سو إلهي هذا نكون حريصنا يا إن شاء الله مك جايز هذا أو مثلا تين دعوة شد هذا فيديو كان إلى دعوتين مر والبابا هذا إن شاء الله عندكم الأول بقى كجوتين هذا إنت هاي عمر دير يعافيماتكم ولا هذا عندنا فيديو كان فيديو لما ذاك كل مين جايز وحن إذا رجينا يا نحرس نودقلي إن شاء الله خير بدنا نسكبنا